annagu waxaan aragnaa inta badan maamul kasta oo degmada loo magacaaba ama la doortaa caqabado badan ayaa soo wajaha. Adigoo intaad xilka guddoomiyenimo haysay, caqabadihii ugu badnaa ee aad soo wajahday maxaa ka mid ahaa? Waa sax, maalinkii ugu horeysa oo aniga halkan leegu caleema saara, shan kun naaga igu banaan baxdan. Aniga waa leegu banaan baxay. Waxaa la yidhi hala soo qabto, hala qala guddoomiyaha laftarkiisa. Kolley qolo unbaa wadata ciidamada abniga. Arrinka markii banaanbaxaas dhacay, shay walba mucaarad uu leeyahay, shay socda oo mucaarad lahayna ma jiraan. Mucaaradka marka dadka nooc kale u fahmayaan, laakiin mucaaradka waa raashinka cusbada lagu darahay, anay saan u fahamsanahay. Dhadhan bay u yeelaysaa. Guddoomiyaha markii la mucaarada waa nin waxgal leh. Dabcan dadaan hadda meesha magacyadooda aan ka sheegayn lama mucaaradan, waa la dhalilsanayo, waxba ma ahan ayaa la dhahay. Laakiin qofkii xoogaa la leeyahay qofkan ama wax kuu dhimaa ama adiga laftarkaa ka hor yimaada waa qofka horta lagu mudaharaadaya amba mucaaradka ka hor imaanaya. Waa ku guuleysanay madaxweynaha markaas joogay Sheikh Fassan Sheikh Aadan aan la xiriirnay, wasiirka arrimaha gudaha Abdiraxmaan Sirte aan la xiriirnay, gubernatoriyaha gobolka jooga Ibraahim Aadan Najax oo saaxiibkii hadda dib ugu soo laabtay ayaan la xiriirnay. Dadkii waa la dejin waayay. Dadkii marka la dejin waayo oo nooc walba loo isticmaalay, ciidamada amniga, milatariga iyo booliiska markaas jooga ayaa gacan ku qabtanaagay, si buuxda loo qabtay. Weli hata waxaa lagu dhaliilay inaga qaar inay shabaab ahaayeen. Sababta ay u banaan baxayeen maxay ahayd? Ilaa maadaama shacabkii ay ka mid ahaayeen idinkuna aad maamulayseen. Haa, dad oo macnaha oo arrimo watay oo maamulada iga horreeyay iyo ciidanka iska horkeena nidaamkaas isticmaalaya ayaan fahannay, ayaan qabqaban. Markaan qabqabanay, ilaa sidiiyaa la rabaa moogta, sidii horeyaa la rabaa. Arrinkii annaga arrinkaas looma cuntoma markii arkeen ayaa waxay dhaheen mudaharaad aan ku fiirin, sida nimankii loo soo daayo oo hoshayna meeshayna ugu wadan. Warbaahinta radio Barawe waxaa lagu dhaliilaa inay mucaaradayso maamulka hadda ka jira degmada, bal adigu aragtidaadu maxay kula tahay? Maya, warbaahinta sideedaba mucaarad ee maxaafad nabadda ma ah, waa meeshi kalii oo ummad walba wax ka dhagaysan karta ama wax ka arki karta. Sidiisaba warbaahin sideedaba ma ahan xaq jir ma noqoto, xaq jirnimana laguma yaqaanba, sax maa. Aniga kuma ogi maamulka, aniga laftarkayga intaa wax maamulay wax badan idaacadaha waa dhalilsanaa oo aan isleeyahay dhinac kale wax u wadaa. Qof walba oo wax maamulaa dareen badan waa ku jiri karaa. Marka aniga ma qabo radio Baraabe in dhinac wax u wado, ma qabo. Haddaad u wadaanana waxaa idin dhihi lahaa inaad iska daysaan oo aad dhexdhexaad noqotaan, sababtoo ah waa meelaha civil society-ga la yidhaah ayaad ku jirtaan. Dadyooga aan macnaha la ogolayn in la dhiba ayaad ku jirtaan, waxaad tihiin dad aan la taabanayn. Mar haddii sidaas aad tihiin, isku daya inaad shayga dhexdhexaadka aad qaadataan. Haddaan ka hadla mucaaradnimada, mucaaradka adduunka uu ka jiraa, aniga hadda kula hadlaya maxaafid ma ihi. Aniga Aadan Cumar Madow waa maxaafid ma ihi, mucaarad baan ahay. Laakiin mucaarad dal dumis ma ihi, mucaarad dal dhisaaya ah. Haddaan kaaga hadlo maamulka ka jira Koonfur Galbeed, lama dhacsani hadda. Sida xaqiiqdii way ogyahay iyo kale, lama dhacsani. Laakiin waa haddana maamulkayga waay, waa maamulka imatilaay, waa maamulkii aniga aan ku faanay. Iyadoo sidaas tah, waa ismucaarada karnaa. Ma jecli marka maamulkaas in wax loo dhimo anoo mucaarada, ma jecli in wax laga sheego. Dabcan rabitaankayga haddaan ka waayo in wax ku dhiilo macna ma sameynayso. Mucaarad dal dhis ayaan ahay, dal dumis ma ihi. Marka maadaama aad tiri mucaarad dal dhis ayaan ahay, haddana aadan doonayn inaad dhaliishid maamulka adiga aad mucaaradsan tahay, nidaamkee rabtaa inaad wajahdid? Haa, waa miiskan ku wada hadlaynaa. Waxay jira dhaliila miiskaas ugu sheegaynaa, waxbaan miis ku kala qaadanayna ma ahane. aniga sidii gabdhihii oo kale, gabar ayayso kale, inaan meelaha ka hadlo wax micna ma ii sameynayso oo cadowgana naga faa'iidaysa. Waa ognahay maamulada hadda ka jira Soomaaliya inay isriixriixayaan. Marka maamulka Koonfur Galbeed maxaad ku dhaliilsan tahay? Nidaamka ku shaqeeyaan ba dhaliilsanahaba, ilaa haddii anigaba iska waayaan aan dhaliilo wax diidaa ma jiro. Dabcan wayay. Sidaan ka warqabno, Baraawe waxay caasimad u tahay maamulka Koonfur Galbeed. Indhahaagu waad ku aragtay dabcan markaad eraboorka aadayso kale, markaad kasoo laabanayso tuulooyinka dariska nanaca oo kale oo Baraawe hoos yimaada, sida ambareysa ugu soo sokeysa,
wadadi dhamayd ee shaxnadaha soo galaya ama soo maraya in dabcan way go-an tahay. Haddii aan laga gaarinna, waxaaba macquula in raashin ama dad soo gala magaalada la waayo. Laga yaaba inay wadooyin kale isticmaalaan, laakiin wadadii halbowle ahayd haddii ay go-do, dhibaatooyinku way sii badanayaan. Maxaa loo arki la'yahay xaaladaha cakiran ee magaaladan ka jira? Maxayse adiga kula tahay aragtidaada kaaga aadan maamulka Koonfur Galbeed? Waa mahadsanta. Dabcan aniga magaaladan anaga waa joogi jiray, waa soo maamula. Wadadan sidaas ay ahayd markaan imaanayo 2016 sidaan ay ahayd. Haddeer sideedeeta maamulka codsi unbuu samayn karaa. Maamulka codsi unbuu samayn karaa. Aniga codsigii markaa ra-iisul wasaaraha jooga Xasan Cali Qeyre ahaa, codsiyaan sameeyey in wadadaas la dhiso airborka iyo meeshaan. Wuu naga aqbalay ra-iisul wasaarihii, waa la bedelay ra-iisul wasaarihii, ka dambeeyey wuu yimid maamulka joog codsiyay sameeyaan. Codsigii sidii u maqan yahay guddoomiyaha haddeer joogo maalma haddeer aan kulunay wuxuu ii sheegay codsi diray. Wax kale agasa samayn kara ma jir maamul, codsiyaan sameynaya. Codsigaas waa maqan yahay, waxaa loo diray ciddii qoseysa madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha federaalka, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda ku shaqo leh howlaha guud, waa loo diray. Marka codsigaas marka laga yimaado, soo ma ahayn in la keeno fikrado wax dhis ah oo bulshada loogu tilmaamayo in iyagu iskooda ay wax u dhisan karaan? Waa mahadsantaa. Way dhici kartaa. Qof walba Soomaaliya oo baraha ku nool haddii uu dhiibo $5 wadadaas way dhismaysaa. Laakiin aniga waxaan qabaa arrinkaas wax badan waa loogu tala jiraa, ayaan la degdegan, waa la sameyn doonaa, waanana hadda hoosheeda waa socotaa. Arrinkaas gaabas kama jiro. Taas waa halkaas waxaan leeyahay dadka Facebookyada isticmaala, Facebookyada intaanan isticmaalan degmada dadaa kula jooga oo waaya araga, odayaalaa jooga oo muhiima, naagaa jooga oo urur haweena, waxaa jooga bulshada qeybaheeda kala duwan, urur dhallinyaraa jooga. Haddii adiga aad u aragto Liibaan inuu dhibaato degmada ku hayo, durbadiiba ha la soo boodan, meesha ofishaalka ha keenin, ha lagula arko dhibaatada Liibaan dad ku hayo, ha lagula ogaado, ha lagula arko. Wax macno ma samaynayso inaa adiga tidhaaha anaa wax soo qabanayay, anaa howl qabanayay, adiga inaa isha sheegta macno ma samaynayso. Aniga had aada cumar madooba hal shay ma sheegay, laakiin taariikhda isheege waa ogahay, taariikhda qore. Qofka ma raba, adiga kaa ma raba, koo kale ka ma raba. Wax qabadkayga waxaan degmada u dhimay, waxaan degmada u qabtay, qof aan ka raba ma leh. Waxaan ka rabaa shacibaa joogo, taariikhda qoraaya, shacibkaasaa qoraaya. Markii oo la gaaray 2004 ama 2003 hadii cimrigeyga Ilaahay ay gaarsiiyey, buugaas meesha iga soo baxa. Dadyow macnaha noocaas isticmaalayana waa la ii sheega, ma aha sidaas ma aha, sax ma aha. Wax sumcadaada wax u dhimaaya noqonaysaa yaan sidaas loo isticmaalan. Macaaradow haddaad macaaradta macaarad daldumis ha noqon, macaarad daldhis noqo. Golaha deegaanka xilligooda lama gaaran, ha iska sugaan xilliga Liibaan la dhaliili lahaa, xilliga Liibaan macnaha oo lala xisaabtama lahaa, xilliga Liibaan wax ma qaban ama wax qaba waxbaa qabta la dhihi lahaa weli waay. Liibaan adigana waxaan ku leeyahay guddoomiye, bal boorka iska jafo, baarlamaanka meeshii ku shiri lahaay oo annagoo dhan aan imaan lahayn ha laga helo. Hooshaas Ilaahay kugu duwo. Hageeg daawadayaal dhegeystayaal, waa guddoomiyihii hore ee degmada tan ee Barawan, waa siyaasi, waa mas-uul dhinacyo badan ka soo shaqeeyey. Maantana wuxuu marti ku ahaa studiyaha Radio Barawan innaga oo ka wareysanaynay xaaladaha taagan ee degmadan ka jira, iyadoo ay ugu weyn tahay isqabqabsiga u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka degmada tan ee Barawan. Dabcan, inkastoo uu isaguna ka mid yahay mucaaradka qudhaysay, laakiin waxa uu tilmaamay inuu yahay mucaarad daldhis ah. Dhegeystayaal, daawadayaal, waxyaabaha kale ee kusoo kordha xaaladaha taagan ee degmada tan ee Barawan waxaad kala socon kartaan RBF M ama page-ka Facebook ee Radio Barawan 89.5 FM
sidoo kalena waxaad nagala jaanqaadi kartaan Barawe 2014.